le madi wa talabi do kaidiyo. Tonita ole madi wa talabi do kaidiyo. Agon ta kula intet akatege Ismail. Kalbiyal ku tabaya kuratha kamaro agera buhdo tosaku go haga bahai wahat tahay kilmaniyo tosalayo tibira kalbiyal ku tabaya kuratha kamaro agera buhdo tosaku go haga bahai Senayiniyo, talabade na ebuhu hakadigo to khair badan. Wahan tik senayiniyo, talabade na ebuhu hakadigo to khair badan. Barwa adiyo abaha ino kai Ila hai hadaye inu ya hai Ismail Waxa weeyii maradi madaxweyni jamhuuriyadda la soo qaaday marwadiisa in la soo hada qaado waa xaq iyadna marka iyadana in yaro duciyo inta wada amaan bay isugu jirtay way geeyday ayaan iyadana ah waxa la yidhaahdaa hadaan ninka ragga gabadhi ka dambeeyay deey ma soconaysa marka waxa weeye isku dhifa labada Kubay kono bihiyay dogiyo Kono bihiyay dogiyo Ubahtay mabadani Mirko biyaha kubay kono bihiyay dogiyo Kono bihiyay dogiyo Ubahtay mabadani Rakno harcok dia dayak nur kita ibsio Iftin lagu kan atahai Aneto harcok dia dayak nur kita ibsio Iftin lagu kan atahai Minyang
على طول قبرنا لقد جري وطهي